warbaahinta baraha bulshada ayaa maalmahan waxaa ku badnaa sheeko la xidhiidha tukaraq. Aniguna halkan umaan soo fadhiisan, umana hoolan inaan halkan uga jawaabo Cabdiweli. Cabdiweli geelkiisa u jawaabi doono, waxa u jawaabi doonaa haddii ay la noqoto weye welibana bari saabka gobolka haysimo. Waxaan ka hadlayaa arrinta tukaraq oo ay dadku u haystaan inay tahay magaalo ciidama ay isku haystaan. Muranka halkaa ka soo ifbaxay waa ifafaalee sida gaaraabidhaanka hadba meel uga soo iftiima oo uga soo baxa. Muranku ma aha tuulo tukaraq la yidhaahdo ama magaalo tukaraq la yidhaahdo iyo ciidama halkaa isku hirdiyey. Isdiidadu waxay ka dhaxaysaa waa isdiida fikriya weeye, waa arrin fikradeed, waa isdiida fikriya oo ay sahodimaheedu u dhaxeeyaan nabad iyo nabad la'aan, degganaansho iyo degganaansho la'aan, dimuqraadiyad iyo dimuqraadiyad la'aan, horumar iyo horumar la'aan. Arrinta lagu celcelinaya ee tukaraq tukaraq lagu soo celcelinaya waa isdiida dhex taalla jiritaanka Somaliland iyo qiritaan la'aanta ay Soomaaliya qiri leedahay waaqica agteeda ka jira. Waa taa arrinta la ysku hayaa, maaha arrin taalla halkani, waa arrin taalla xamar iyo hargeysa dhexdeeda. Waxaynu ka hadlaynaa hiigsi waxa waa maanta oo ay hiigsanayaan in 2020 doorasho qabtaan. Waaqica halkan ka jira waa mid ka gedisan, waa mid 2010 lasoo bilaabay in aftidii dastuurka la qaado, dabeedna sidaa ku soo socoto 7 doorasho ilaa tan ugu dambeysay ee iminka dhacday 13 Noofambar 2017 ay noqotay doorasho u dhacday si aanay Afrika meel looga dhicin. Waa qiritaan la'aanta arrintaas. Soomaaliya ayuu muranku dhex yaallaa Somaliland, damac been ah oo Soomaaliya yaalla oo ah mar labaad baanu gacanta ku dhigaynaa iyadoo runtu ay tahay in Somaliland laga jaray dalka Soomaaliya 1918-kii markhaati waxa ka ah. Markay hadlayaan madaxweynahooda ilaaka ugu yari waxa ay yidhaahdaan markii dagaalladu sokeeyey ay ka bilaabmeen Soomaaliya 1919-kii waa markii ay halkan ka dhammaadeen. Sidaasaan u arkaynaa arrinta tukaraq. Uma arkayna tuulo la kala qabsaday iyo magaalo la kala qabsaday. Waxaan u arkaynaa isdiidada fikriga ah ee ka dhaxaysa xaqiiqada dhabta ah ee ah jiritaanka Soomaaliland ay ka jirto geeskan Afrika iyo dafiraadda aan saldhiga lahayn ee aan waxba ku fadhiyin ee Soomaaliya taalla ee lagaga cararayo waaqica dhabta ah ee Soomaaliya ka jira. Waxaan hadal ku soo ururinayaa 2 deeleydiiho. Mid waxaa lahaa malaha waxa dadka intiisa badan xagga ay isleeyihiinba kuma soo hal qabsan karaan. Waxaa lahaa Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, naxariista Janaalahaas iyo hargeysa nagu soo maray annagoo isa saamaxnayna aanu kala tagnay, maansadiisii duqdii reerka lama dilin ayaa wuxuu leeyahay 6 sano dambeeyeen duulka aad u haystee maantana ka durug 10. Waxaanu leenahay 10 bay dambeeyeen duulka aad u haystee maantana ka durug 10. Talabaadna waxa weeye tudu aan ka soo qaadanayo Cabdi Iidaan Faarax naxariista Janaa Ilaahay ka waraabiye oo hingala dhigay deeleydii maansadiisii awrka doohma lagu yidhi iyo daad wararac ayaa Cabdi Iidaan wuxuu leeyahay, aduuna dameerow dawankaaga qaado, higse faraska doolaal, daba soco magaadhi.